محاد كلا سعطا إرقادا وكدح وذا وسير محمد كاهن أحمد معارض كاي حكومة دا سومالي لان ومدوين كي قدن بيسيكو كلا عرقتي فقا دورا شوين كا مطاي دح دح هادين تي سوميد كالسوني قالي نيسا إسباحي سيغا وداني إيا وعود محو كلا كل ماي مدحوينها كمورية دا سومالي لان مدني موسى بيحي عبدي قضبادا سيه أيين نكسو كوبين ناور بحنتينن wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed ayaa ilo xogogaali waxa ay noo xaqiijiyeen inuu isu jiidayo mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland taasi oo ah doorkiisa maadaama uu yahay wasiirkii arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxana uu ergeyntaasi ugu horeynba ka bilaabay mucaaradka Soomaaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyay doonayay sidii ay ula kulmi lahaayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isbaahaysiga oo meelan rabay Roomay ugu helay ay u noqotay codsiga maxamed kaahin axmed ee dhexdhexaadinta xukuumadda madaxweyne Biixi iyo iyaga ayaa waxa ay hore ka ogolaadeen arinta wasiir maxamed kaahin axmed oo dadaal iyo juhdi badan ku bixinayay isu jiiditaanka isbaahaysiga Soomaaliland ka jira ee mucaaradka iyo xukuumadda uu ka midka yahay oo hoggaanka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa arintaasi aan weli ka mid dhalin kulan uu madaxweynaha la qaatay ayaa ilo xogogaali waxay noo xaqiijiyeen inuu ka gaws qabsaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maadaama uu ka tirsan yahay maxamed kaahin axmed xukuumadda mustaqbalka siyaasadeedna uu qayb muhiima ku leeyahay tani ayaa noqonaysa ergadii uu maxamed kaahin dabada ka riixayay inaanay weli midho dhalin oo aan laga gaadhin meeshii la doonayay oo ahayd in laga heshiiyo khilaafka doorashooyinka muddooyinkii ugu dambeysay hadhaeyay jamhuuriyadda Soomaaliland inkasta oo ay ogolaadeen hoggaamiyeyaasha mucaaradku ergada maxamed kaahin axmed arrintan ka odayeynteeda ayaan ahayn mid fudud marka loo eego wasiirka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo haddana midho dhal muu noqon dadaalka uu wado wasiir maxamed kaahin axmed toddobaadada soo socda ah ayaa la filayaa inay dhammuun u dhacdo ergada uu dabada ka riixayo wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.